wargeyska deesta ay ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa baahiyo warbixin oo kaga hadlayo in danaha dawladda Kenya ee Soomaaliya uu halis sii galayo isla markaana ay ugu wacan tahay dawladda Soomaaliya. Maqaal dheer oo wargeyska deesta kaga hadlay xiisadda cusub ayaa wuxuu si qoto dheer kaga hadlay hardanka dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya ee la xiriira cidda maamulaysa Jubbaland. Wargeyska ayaa baahiyay in taliye ku-xigeenka NISA Fahad Yasiin oo haysta baasaboorka dalka Kenya oo wadahadal kula jiray bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Ethiopia iyo Eritrea. Ujeeddada kulankaasi ayaa wargeyska wuxuu ku sheegay inay tahay in ciidamo ka socda labada dawladood oo aan ka mid ahayn AMISOM lagu wareejiyo ammaanka garoonka diyaaradaha iyo degada magaalada Kismaayo sida uu qoray wargeyska. Wargeyska ayaa sii sheegay in madaxtooyada Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doonayaan in ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya isaga baxaan AMISOM isla markaana maamulka Jubbaland loo dhiibo qof aan ahayn Axmed Mudoobi oo xulufo dhow la ah Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliye ku-xigeenka NISA, saraakiil ka tirsan NISA oo kala ah Cabdullaahi Kulane iyo Sakri Ismaaciil ayuu wargeysku sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii Jubbaland loogu saari lahaa Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa fursad ay ku heli karayso degada Kismaayo ay aqbashay go'aankan. Marka laga yimaado warbixinta wargeyska qoray, ma jiro cadeymo kale oo arrinta muujinaya inay socdaan qorshahaasi, waxaana laga yaabaa inay qayb ka tahay dagaalka dawladda Kenya ee dhanka warbaahinta ku hayso dawladda Soomaaliya.